waxaan u kalifay inaan dadka inta badan u qeyli weyn waxaan u kalifnaa waxa ay runtii dadka nala yaabi waxa la nalahaa halkani suurto gali mayso qof kula suurto gali mayso dee wax ku bixina tiraha waad kaanaysa maanta waxa la leeyahay sax baad ahaydeen weyna suurto gashay qudradda maan hadda xagga ka timaadaa way tagtaa way adag tahay waxa weeye in dalcadoon dhan la gooyay doonaysaa in la ballaariyay doonaysaa in la gaabiyay doonaysaa haddii aa lodhanayo ma garanaysaa in biyaha laga wiciyay doonaysaa in gaabiyanki iyo safetigii lagu soxiray doonaysaa howlo badan baa hadhay goortii laysugu tegayay ee waxa weeyaan qofka aan inta badan meel dheer wax ka arkayno ma garanaysaa ma uu arkayay bay joogtaa wataa wada baawurta mat uga raadka raadka halkaa waa xeeg halkaa ka tagaa baa baawurta ka tagtaa halkaasay ka tegeen badan badbaana ka tegeen baawurtu marka waxa weeye aad iyo aad baan maantana wax ugu faraxsannahay iyadoo maanta nala jooga axmed ibraahim cateeye galde oo ka yimid kuweyt oo u socday indhaindhaynta iyo qaymaynta oo xeebta tegay saylac tegay oo meelo badan oo magaraysa ee gobolkaa maray wuxuu socdaana ay tahay inuu indhaindheeyo qaymeeyo uu magaraysaa markaa u qaylo tago dhulkiisa isaga iyo cid ragga ka dambeeya wakiilka maanta uu ka yahay reer kuweyt aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad maanta timaado axmed ibraahim halkaa inaad maanta ka timaado ka qayb gasho waad aragtaa indhahaagaad ku aragtaa waxa weeye hadda mushkiladda ugu badan ina haysata waa cagaflaan weyn intaa imika halkaa aan joogno wixii korka ka xiga ilaa halkii baawurta halkaa geeskaa inoo muuqda inta udhexaysa waxa lagu furay waa mino weey waxa kaloo halkan runtii soo gurmaday oo gurmad badan ka bixiya dadka reer xeego halkan muddo laba waxaa haday biyihii laga weecinayay waxaa haday waddo lagu talagali karo umad ku talagasho ahayba mahadle nin kasta oo sabafalay oo wax la baxayba waar u mahadnaqaynaa meesha halkuu dooraha joogo maanta waxaa nala jooga axmed indhahaagaad axmed ku aragtay taayirkii oo ka dhaadhacay buurtii dhammaanteed oo balalo u dhacay balalaa ninkii yaqaan baa yaqaan balalo markaad u dhacdo xeega waa tagantay waxay kuu dhexeeya ma jiro wax yar baa kuu dhexeeya oo bannaan baabuurkii xeega ka soo baxay buuramu galay kii buurama xeegu galay meesha waxay u baahan tahay waxa weeye waa ballaarin waxaana u daran in laba boqol oo mitir ah oo buurta ugu xagga balalada xigta ah oo aad loogu adkaatay ayaa u baahan in la gaabiyo lana ballaariyo oo xuduud la saaro waddanka waa la ogyahay qalab xumaa ka jirta hadduu qalab wanaagsani jiro oo karti lehe dhib ma lahaateen qalab xumaa jirta oo cadaadiska ugu badan ee dhibta waxa weeye waa qalab la'aan alxamdulilaah maanta lama taagna halkii maalintii laga soo bilaabaya kideele ee la walwalaya ee qaar lahayd ma suurowayso lama joogo mar haddii baabuurkii xeega tegay waxa ku xiga beerihii hadda beeristoodii oo la bilaabo oo la beero waxaa se jira dee waddadii mar hadday adag tahay isku hallayn ma baabuurkii cuslaa yaan isku hallayn lahayn intaana insha allaahu way nagama saxmi doontaa haddii ilaah yidhaahdo waxaa loo baahan yahay dadaal mar haddana in ma garanaysaa gacan culus la saaro oo la ballaariyo lana gaabiya meesha adag dabadeed waxaa xigi doona inay xeeg iyo xeeb isku xidhmaan haddana oo waddadu halkaa bay mari xeeg oo waxay xamartii durdurcad bay mari xaggana mari waxay mari cadaadiyo waxay mari xamartii weeraareed iyo weeraar iyo halkaasay waddadii kale kaga dhici muddada ay waddadaasi socotay xaqiiqatan meel kasta oo gargaar laga helayna runtii wuxuu ahaa kii daba taagnaa isagu ilaa maanta halkaa la taagan yahay marka anugu wax kale odhan maayo waxa weyaan waxaa wadda weeyaan ilaahay baa loogu dhowaanayaa dadkana waa lagu gacan qabanayaa dadkaa ilaahay baa loogu dhowaanayaa oo jid waynu garanaynaan jid xidhan cidda furtaayi waxa ay ilaahay agtiisa ku leedahay waa la garanayaa marka waxa weeyaan warkaad waxaan rajaynaynaa oon aad iyo aad ugu rajo weynahay cid kasta oo mataqaanaa ka warqabta jidkaasi inay ka soo qayb qaadato jidkani waa dhooniba xeeb oo dhan way daboolnayd waa albaabkii xeeb laga gelayay marka waxaan leeyahay insha allahu tacaala dadka tabaruca jecel iyo dadka muwaadiniinta ee waddankooga jecel jidkani waa jid albaab buu ka furayaa ummad albaabi ku xidhnayd ayuu albaabkii ka furay marka waxaan leenahay jidkaa dhooniya dadkoo dhani ka dhoonyanayaan aynu ku guusno inta hadhay intii horena ilaahay subxaanahu watacaala dadkii soo waday miisaanka xasanaadka allah ugu daro ka qayb qaadashada ay dowladdu ka qayb qaadatayna way ku mahadsan tahay waa meel ay dowladdi maraysay
أي سلطانك يو ينركي مركها لو ودي يقولها دقان كواي أو دقاقين مركي شركي حيغو رنتينا وادي وحلو بهاني هي مانطا إن وحلقة قبطة انتي برنيد والا قبطي لكن هاتنا وحي مرأي سابان لين هاي ميلهي وقدر نايدو دي انتي انتان يو ان لسيمتان يو انتان ولا دماء استعاكولي وامهيم مركا إن أنا وحن لي هاي إن أنا مركا ككويدة هان إن ما أنت لقى بلابة ده أنا وحن بلابة إن أبل نظام كسلطان كوان وضع هذا لنا بل وحن ربنا حد كده بنت هابلين لوقات كيلومتر بل أنا مركا إن لبك كيلومتر بان سلطان إن شاء الله إن أنا لبك كيلومتر بل حاجة جنتي ده وطلع يس في الدان كيكا يعني إن شاء الله كويدة هان بل نقاد إن قرب جوك كمينتك حياك وأما بلو إنت هابر عفان أما سامرون وردان عدي كقيب قادان يسو wadada iyada way dewaa meel isku xidhay saaxiibti meel walba oo gaadhi soo wada santara sida ay noo sheegeen xildhibaanka iyo suldaanka guud iyo golaha dhaqanka iyo aqaladuba runtii waa wada meel weyn mareyso umad oo dhan isku xidhayso halaga qayb qaataan leenahay cid kasti oo qosaysa wadadaasi ee waxaan leeyahay qurba joog meel kasto aad joogtaan wadada ka qayb qaata weydahan 2 km ama 3 baan u qaadan idinkana waxa la idinka rabaa qoloyinka America iyo Europe jooga ama carabtaba inaad idinkuna soo ballan qaadaan oo stoonka la soo xireeydaan 2 km 3 km qabow waxa aad karaysaa si bal meesha loo baneyo waayo wadadan aad arkaysaan in dubbihii waxba ka tiri waayo ama qalabkii wax lagu sameeyay stymkay noo sheegeen ama saanu soo aragnayba runtii bamba lagu qarinay in toddulka la qoday ama bamba lagu riday markaas ay qarxaysaa xitaa reer ee degana meelahan dib baan uga aragnay wadaadku say noo sheegay marka meeshu waa meel juhdi badan lagu bixiyay dadaal badan inaga la inaga raba inaannu hawshaasi kamera dhalino dadka loo sameeyay ee jeelka maanta loo dadaalayaana waa inaga marka waxa la iniga leeyahay oo inagu boorinaya mar walba inaad wadada ka qayb qaadataan soo ugu dhaqsa badan suldaanka la soo xireeydaan anad ballan qaataan wadamadan inaad dhow kilometir wadan walba u qaato anagu labaan u qaadanay ama saddex ee ku wadaan u nahay idinkana waxa ay ku cusaynaa suldaanka dadka degdeg ula soo xireeydaan iyo kulaha dhaqanka